ayaa cibaadii baa ilaahay leeyahay. Kiinii hore, kiina dambe, jiniyo insigiin, kiinay niigu alla ka cabsiga badan, haddaad sidiisa iga cabsataan baa ilaahay leeyahay, mulkigayga waxba kuma ziyaadinaysaan. Mulkigayga waxba kuma ziyaadinaysaan. Ibliis calayhi lacna, haddaad ii caasadaan baa ilaahay yidhi, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum. Culamaauulxadiid qaar waxay ku sheegeen waa ibliis calayhi lacna. Sida ibliis awoodda ilaahay isagoo yaqaano uu amarka ilaahay u diiday, uu ilaahay u caasiyey, haddaad ilaahay u wada caasadaan buu ilaahayna leeyahay, milkigayga iyo awooddayda waxba kama dhimaysa, iskama dhimayaan baa ilaahay yidhi. Ilaahay innaka u baahan laa tanfacuhu aaca walaa tadurruhu macsiya. Waa munaajaad. Munaajaadkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ilaahay la munaajoonayo uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd, yaa man laa tadurruhu adunuub walaa tanqusuhu lmaqfira, hab lii maa laa yanqusuka waqfir lii maa laa yaduruka innaka anta alwahaab. Yaa man laa tadurruhu adunuub, yaa man laa tadurruhu adunuub, kii ay dunuubtu aysan waxba ka dhimaynow, maqfirada addoommaha u dembi dhaafayana waxba aysan ka dhimaynow. Waa munaajaad. Markuu nebigu ilaahay la munaajoonayo ducaygaaba ku ducaysan jiray. Marka aacadduna ilaahay waxba uma ziyaadiso, macsiyadduna waxba kama naqusto. Man camila saalixan falinafsihi, man jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, man ihtadaa fainamaa yahtadi linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Bal qur-aanka u fiirso, naftaada, naftaada haddaad hanuuntana naftaadaadu hanuuntay. Man tazakkaa fainamaa yatazakkaa linafsihi, niga naftiisa xumaanta ka tahira ee meelaha xunxun ee nafta u fiicnayn ka ilaaliyay, masaajidda iyo khayrka la yimaada naftiisa ee dembiga naftiisa kaga maydha, taacaddii iyo cibaadadii iyo munaajaadka iyo xalaqaadka kaga maydha, naftiisu tahiray baa ilaahay yidhi. Man camila saalixana falinafsihi waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi, kii shukriya ilaahay naftiisu ugu shukriya ilaahay waxba uma qabanayo. Marka ilaahay tabaaraka wa tacaala innaka ilaahay u baahan. Nolosha adduunyada maxaa markaa laynoo siiyey? Inaad ilaahay aad kula bayac mushtaraysa lagu siiyey. Aragu waa nicmad, maqalku waa nicmad, waqtigu waa nicmad, islaannimadu waa nicmad, bini aadantinimadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, arsaaqadu waa nicmad, habeenku waa nicmad, maalintu waa nicmad, dhallinyarnimadu waa nicmad, caqligu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, lixaadka lagu dhammaystira waa nicmad, arsaaqadu waa nicmad, amnigu waa nicmad. Wa in tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Ciise bnu maryam calayhi salaam ayaa arkay nin labada gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhala oo waxbana aan arkayn, jirkiisana ay ku dhacdee baras oo wada cad, oo ku ducaysanayoo leh, ilaaha waxaan ku xamdiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyay aniga. Waa ninkii, waa nin labada lugoodna halkaa ku go'an, labada gacmoodna intaa ku go'an, indha aan lahayn oo waxba arkaynin, jirkiisana waxaa ku dhacdee baras wada cad yahay, waxaana ku ducaysanaya ayuu leeyahay, ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey baan ku mahadiyaa buu leeyahay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa ku yidhi, oo adiga balaayada kaa maqan ee dadka kale ku dhacdeed ilaahay ka magan galaysa maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxa weeyaan, dad baa jira buu yidhi qalbi bay leeyihiin, qalbiga ilaahay kuma xus, kuma hayaan cabsidiisa iyo jacayladiisa, carabna way leeyihiin, carabkoogana ilaahay kuma xasuustaan, ama aniga ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran walisaanan dhaakiran baa ilaahay i siiyey, qalban shaakiran, qalbi wuxuu ilaahay siiyey mar walba mahadnaqaaya, iyo carab wuxuu ilaahay siiyey dhaakira oo mar walba xuska ilaahay ku qoyan. Qofka qalbi la siiyey ee qalbigiisa ilaahay maanta aan ku hayn cabsidiisa, maxabadiisa, jacayladiisa aanan ku hayn, iyo qofka carab la siiyey ee carabkiisa ilaahay aan ku xasuusanayn, ee wax kale uu kaga sheekaysanaya,
miyayna balaaya ku dhicin buu yidhi haa way ku dhacday taasan ilaahay ka magangalayaa buu yidhi ilaahay baan aniga taa iga ilaaliyey buu yidhi masiibada adduunyada ugu weyn ma taqaanaan waa dhimasho bal wax ka weyn ma jirtaa waxa adduunyada masaa'ib dadka bini aadamka ku dhacda ebel reer islaantii baa ka xanuunsatay waa masiibo aqalkii baa ka gubtay waa masiibo dalkii baa ka baaba'ay waa masiibo ilmihii baa ka waashay waa masiibo ganacsigii baa mushtarkii baa dab ka qabsado ka baaba'ay waa masiibo imtixaankiiba ku dhacay waa masiibo gaadhii baa la dhacay oo lug iyo gacan baa jabtay waa masiibo laakiin masaa'ibtaasoo dhan waa laga kacaa aqal baa ka gubtay aqal beri waa iska dhisan karaa ilmaha ka waashay ka kalaa ilaahay uu caafimaadin karaa isagii baa lug ka jabtay lugta wuu ka kami karaa tijaaraddii baa ka baaba'day tijaaradda wuu ka soo kaban karaa xanuun baa ku dhacay waa iska daaweyn karaa laakiin uu dhintay ma ka soo kici karaa ma ka soo kici karaa idan masaa'ibta adduunyada taalla masiibada ugu weyn waa geeri aakhira marka la joogana masaa'ibta aakhirada taalla masiibada ugu yar waxay noqon doontaa dhimashada ahla naarka walciyaadu billaah allah inaga badbaadiya naarta amiin dhahada markii naarta ilaahay uu ku ekaysiiyey galaan waxa qur-aanka ilaahay uu noogaga warramay inay afartan sannadood malaga maalig la yidhaah ay u dhawaaqayaan maxay ku dhawaaqayaan wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk wanaadow yaa maaliku malik waa malaga furaha naaraha haya weeyaan malaggaas weligii ma qoslin baa la yidhi sidii loo abuuray shakalka lagu abuuray bilaa qosol ayuu ku taagan yahay baa la yidhi malaggaasay u dhawaaqayaan afartan sannadood ay leeyihin yaa maalik liyaqdi calaynaa rabbuka rabbigaa waxaad naga gaadhsiisaa naftaba ha nagaga jaro maxay dhimashada u tamaninayaan waayo cadaabka iyo dhibaatada naarta ku dhex haysata ayaa ka weyn dhimashada afartan sano kadib ayuu u jawaabayaa ayuu leeyahay qaala innakum maakithuun dhimasho ma jirto weligiin yaallihiin halkaabaad ku waaraysaan ood ku jiraysaan buu leeyay dhimasho way dhammaatay khalaas adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaab alhuun raaxadiinnii tumashadiinnii jannadiinnii xorriyadiinnii adduunkaad ku soo qaadateen lixdankii sane ee adduunyada ayaad xaqiiqo mooddeen ood wixiina ku soo qadimateen waxaan cadaab ahayn maanta malihidine halkaabaad weligii ku jiraysaan buu leeyahay marka maanta adduunyaan joognaa baritool aakhiraan tegaynaa arinii maada qadamta lihaada alyowm addoon addoommaha ilaahay ka mid a ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu kala soo dhex baxayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam addoon loo nicmeeyey buu ahaa markaasuu ilaahay qirsiinayaa nicamtii oo dhan uu leeyahay addoonkii hebel hebel ahaa ma tihid haa waan ahay addoonkaan u nicmeeyey ma tihid haa waan ahay addoonkaan caafimaadka siiyey ma tihid haa waan ahay addoonkaan awlaadda siiyey ma tihid haa waan ahay maalintan inay imanayso waan kuu sheegee arinii maadaa qadamta lihaada alyowm waxaad maanta agtayda soo dhigatay hore u soo marsatay ee aakhiradaada kaaga soo horreeyey itus baa ilaahay ku odhan doonaa waaba addoon wax khayra haba yaraatay aakhiradiisa aan u qadiman weeyaan wixiisii adduunyadu ku soo isticmaalay caqligiisii adduunku u isticmaalay dhallinyarnimadiisii adduunyadu ku isticmaalay xorriyaddiisii adduunyadu ku isticmaalay shahawaadkiisii adduunyada ayuu ku gutay intuu adduunyada joogay waxba xaaraanba kama ahaynba wixiisii halkan uu ku qadimtay khalaas markaasuu leeyay yaa rabbi waa runtaa adaa ii abuurtay adaa arsaaqadda i siiyey awlaadda adiga ay siiyey adaa ii nicmeeyey adduunyadii aad isiisay baa i mashquulisay intaadin siisay iyadoo in ka badana ayaan adduunyadii kaga imidee
إلهو ديبي علي هن سو قاتو هن كولاي مادة ملا سو قادن كرا ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب ماذا يعمل؟ فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. بتعالى هذا مر لبعض بوكو علن إلهي جل وعلا سواش جوابتي بوكينا يا إلهي مركابو كسي جيسين يا يوليهي خذوه قادبوا إلهي ورانا يا ملايك تيدي ملايك زهن زبانية الليلة أو جركوغو وكسمي سيهي نار جركي سي قبنا يا مو يود ابن عباس ماشي قبطان بو يسوغو ايسا لفهيو هيكل ايا هرايا منا دمنا دمشو ويدمات كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوق العذاب جركي مركو كدعا با جرك لا مركي بالله سو صار يا سو بحيا دمشنا ما جرتو مركاسو ارغغخيا ماشي لا قبطه وي غودي غعنتا لا قبطه وي غودي مد دغتو قبطه وي غودي مد حقانو قبطه وي غودي مركاسو الله ترحمون ملائكتي بوله مدينه حريسني وان سيدنا حريس ملهدينو مركاسي اورنيان ارحم الراحمين كيبا كومن حريسني نحريس نغ سوي سانغ ما حيتا خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه محل عذاب يا إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ما عرف حق المعرفة إلهي عظمتي سقلبي سمي قل جنة نحرست إلهي بالله قلا ثم وحى لك قال إيمان نار توحى لك قبت بعد إلهي نحرس لك قبت بعد ثم وحى لك قبت بعد وإيمان ما الله بحسن إني مجرد قال مدن يرانا دوية الجوغن وحى الله إنه كيني ولا ليال إنا فهمنا ويا مسلم dadka kala sidooda ha u fikirin adigu ka duwad ka duwantay adigu inaga jannadeenu waa aakhira weeyaan shahwadeena adduunyada ku gudan karimayna inaku addunya sijnul mu'min jail bad ku jirtaa jail niga jail ku jira hammigiisu waa maxay goor maad ka bixin niga la xidhay شن سنة الله حري أما ثمان سنة الله حري والعياذ بالله كسوقات هم يجي سوى محي قرمة كبح جلك قور كفكر مايو عيال جيس كفكر مايو شقة كفكر مايو ضوف كفكر مايو هو الول جيس وقوين ومحي إله ما شمر كسر لم دلين قد لقى مجرين قعن لقى مقوين كل يوحى لقى قال حرية دوما لقى قبت بس qof kale xidha maxaa laga xidhaa maxaa laga xidhaa badi sheega xorriyaduun baa laga xidhay cuntadii waa la siin hawadii uu haystaa biyihii uu haystaa weliba waxaa la leeyahay iska naso kubaddii baa la odhanayaa ciyaar weliba diintii baad ku baran kartaa waxaasoo dhan uma muuqdaan waxa u muuqda uun goormaa jeelkan lagaa saariyo xorriyadaadii lagu soo celin addunya sijnul mu'min wa jannatul sijn sijn sijnul mu'min waa muuminke waa muuminka waxa uu doono uu eegayn waxa uu raba uu arki karayn waxay naftu doono ma dhagaysan karo waxay naftu doonto ma cuni karo meesha naftu ay doonto ma geyn karo mar walba wuxuu leeyahay anuu addoon ilaahay baan ahay ilaahay baan amarkiisa mar walba qaadanayaa sidii abibakar sidiiq radiallahu canhu kharaashka ayaa ghulaamkiisii kharaashka u keenayay ayaa cunto u keenay maalin markaasuu abubakar cuntadii luqmad markuu ka baday أيا غلام كسيبا كويد يا خليفة يا أبا بكر أول وادي ويدين جرتاد أورن جرتا عندها هالكا كانت ما أنت واد سكع عندها ما دي ويديسي مركز الحاجات كانت زمن جاهلي ده دانو صوفة لي فال ومش غايد أن كل هذا ما أنت مش غايد دي إسوسي يو عندها أنا مركز مش غايد دي بكتب دي بيودي
أبوبكرنا مركا اللقمات باع علوش يسجاني فرتوا أفكا قليا أبوبكر الصديق فرت ساسو فرت أفكا وقليا مركا أبو سكمة تجيي هذانا بيوكا بضي وسكمة تجيي هذانا أوكو عليي مركا سأل يقول يا أبا بكر لقمات دي حاران تايد ويكاسو دعدي جوكسو والله ما كنت دارتيبو يدي هذي علوش وحكا هاري لهايين او اي دي دوين صوب احد النفط الله صوب احد موياني نفتنا ولا سو ساري لهابو بشارو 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 هذا سفر لو قال جري برشد القران كا حتى واحد كو برانيسا قران كا يو علوم الشريعه هذاك او جوو غريغا يو كوبتا دا شقو دوسي اونلاين كا اي برشد القران كا كريم كا يو شريعه الاسلام كا دروستا او سيدا تحرها او ديغو وحا كاميدا برشد القران كا كريم كا يو هيغادا علوم الشريعه الاسلام كا تربيدا أولادا يلو قد عربيغا هذا بقى سخوري استواعي سعوطا هلا مروقات وفي فافاهينا كل حريق من برادة شاشة دكاقة مطلع هم لاني دوكسيدا أولاين كبرشاد القرآن كريمكا يعون تشريعا إيدار وهجر